kale fadhigiisa dunida ee golaha wasiirada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu qabsamay howlka shirarka ee xarunta madaxtooyada Soomaaliland, waxaana lagaga dooday laguna ansixiyay siyaasado iyo xeerar qaran ka faa'iido badan u leh. Kale fadhigan golaha wasiirada ee maanta ka qabsamay qasriga madaxtooyada Soomaaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi, uuna ku helinayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil ee Seelici iyo xubnaha golaha wasiirada ay ku ansixiyeen xeerka qaryaqaanka guud ee qaranka, kaasi oo qeexaya xilka iyo waajibaadka howlaha shaqo ee qaryaqaanka guud ee qaranka. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Xeerar baad wariyay Allaah saddexa mid waa kii qaryaqaanka guud, xafiiska qaryaqaanka guud, midna waa ka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Wax ka bedeliya kaabis xeerarka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 2024 lasoo baxay in dib loo eego. Ka saddexaadna waxa weeye siyaasadda shaqaalaha rayidka ah, oo isagu waa siyaasadda maaxa. Waxaanu inagu soo noqnoqday maalmahan baynu hor yaalla waa ka qaryaqaanka guud oo badankeeda isla ogol lahayn lasii daayo wixii iyada oo lagu dari doono wixii loo soo jeediyey ee ama kordhisa ama arsilagada inuu baahan in la soco iyadoo la saxi doono oo la hubin doono wixii aa ku darteen intii ogol lasii daayo gacantaa taag. Shan iyo labaatan yaa diidan ka aamusay saasuu ku ansaxay labada kale waxaan isla qaadanay in akhris loo soo waqti loo qaato, wasaaraddu keentana ay sharaxaad kooban ka bixiso, iyagana saasaynu maanta u dhegaysana sharaxaada kooban ee wasaaradda soona akhri doonaa shirka dambena aynu ku gedgeli doonaa. Haddaba waa kan afhayeenka qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo sharaxaya ahmiyadda kala fadhigan iyo sidoo kale nuqulka ka soo baxay ansixinta xeerka qaryaqaanka guud ee Soomaaliland ee maanta ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliland. Kala fadhigan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka qaryaqaanka guud ee qaranka, xeerkaas oo qeexaya xilka iyo waajibaadka xafiiska qaryaqaanka guud, kana kooban diyaarinta qabiyo qoraallada xeerarka xukuumaddu curiso, la talinta sharci ee dhammaanba hay-adaha dowladda, metelaadda dacwadaha madaniga ee dhammaan hay-adaha dowladda, iyo soo saaridda faafinta rasmiga ee guud ahaanba xeerarka ansaxay ee qaranka. Sidoo kale waxaa kala fadhigan lagu qaybiyey nuqulka siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay soo diyaarisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, iyo nuqulka wax ka bedelka xeerka shaqaalaha rayidka xeer lambar 2024. Kalfadhigan golaha wasiirada waxaa warbixin lagaga dhagaystay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku dheeraaday ahmiyadda ay macdanta iyo tamartu u leeyihiin guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana golaha u soo bandhigay qorshe hawleedkooda sannadkii dhammaaday iyo sannadkan soo socda ee ku aadan sidii dalka macdantiisa si looga faa'iidaysto, loogu soo saari lahaa, looguna heli lahaa maalgashiye caalamiya, isagoo wasiirku sheegay inay diyaariyeen siyaasadihii lagu hagayay. Waxaa kale wasiirku golaha wasiirada u sheegay in ay diyaariyeen siyaasadii tamarta, iyagoo ay ka duulayaan siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan in dalku uu helo koronto ku filan, isla markaana ay qayb ka ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga kulmiye ee xilligii ololaha. Wasiirka macdanta iyo tamarta wuxuu ku dheeraaday in Soomaaliland rajadii laga qabay in shidaal lasoo saaro oo sahankoodii hore u sameeyeen shirkado badan oo caalamiyay iminka loo guuri doono wejigii labaad ee ceelalka shidaalka loogu qodayo Soomaaliland si qarankeennu uu isku filaashiyo u helo. Waxaa isaguna golaha wasiirada warbixin ka jeediyey wasiirka wasaaradda khayra horumarinta biyaha mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixa Cabdi garwadeenka ka yahay in shacab weynaha reer Soomaaliland laga haqabtiro biyo nadiifa oo ay cid waliba hesho. Wuxuuna wasiirku ka dhawaajiyey in muddadii ay wasaaradda joogeen ay dayactireen ceelal fara badan, isla markaana ay dhiseen oo hirgeliyeen ceelal badan, isagoo sheegay in qorshahoodu uu yahay sidii biyo ku filan magaalooyinka waaweyn iyo miyadaba looga gaari lahaa loona qaban lahaa biyaha socda ee roobka
كردشا هاد يتشير عليه توحيدا مرة يساي بدو قدر سمان سمالي عبد أحمد كنلي كالسان تيفي هرقيسا.